orodyahanka caanka ah ee reer Koonfur Afrika Oscar Pistorius ayaa waxaa loo haystaa in uu dilay gabar ay saaxiibo ahaayeen isagoona maxkamad ku taala magaalada Pretoria ee caasimadda waddankani Koonfur Afrika maanta mar labaad la soo taagay. Orodyahankan ayaa qareenadiisi waxa ay dalbadeen in damaanad lagu sii daayo isagoona maxkamadda horteeda ku ooyay markii lagu soo eedeeyay in uu dilay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Reeva Steenkamp. dacwad oogayaasha ayaa waxay sheegeen in Master Oscar uu riday dhowr xabadood oo uu ku riday musqusha qubeyska ee gurigiisa iyadoona ay dhacdadani ku soo beegmayso xilli loo dabaaldegayay 14 Febraayo maalinta jaceylka adduunka lagu xuso wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Oscar ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu u maleynayay inuu qof u soo dhacay gurigooda uu ku jiray sidaasna uu xabadda ugu riday gudaha musqusha qubeyska ee aqalkiisa. dacwad oogayaasha ayaa sheegay in dilkan uu ahaa mid la qorsheeyay laakiin qareenada u doodaya ciyaaryahankan caanka ah ayaa waxay maxkamadda u sheegeen in aanan jirin wax caddayn ah oo arrintaasi muujinaysa. dhinaca kale qoyska Reeva Steenkamp ayaa iyaguna maanta magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape waxay ku sameeyeen tacsi ama baroordiiq ay ku xusuusanayaan gabadhooda. orodyahankan reer Koonfur Afrika ee ku orda luga la'aanta Oscar oo ka qayb galay orodadii Olombikada adduunka ee sanadkii 2012 lagu qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa ku guuleystay tartanka curyaanada isagoona ay ku jiraan luga bira ah. si kastaba ha ahaatee saxaafadda waddankani Koonfur Afrika ayaa badankood waxay sheegeen in gabadhani ay ahayd saaxiibo orodyahanka Oscar laakiin booliska waddankani weli ma aysan shaacin xiriirka ka dhaxeeya Oscar iyo Reeva. guddiga Olombikada ee Koonfur Afrika ayaa iyaguna ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan dambigan lagu soo eedeeyay ciyaaryahankan caanka ah. guud ahaan dadka reer Koonfur Afrika ayaa iyagu argagax ka muujiyay arrinkani lagu soo eedeeyay ciyaaryahankan caanka ah caalamka gaar ahaan dalkani Koonfur Afrika iyadoona aysan weli maxkamaddu wax xukun aysan ku ridin. Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga Universal TV, Johannesburg.